xildhibaan mubaarak yuusuf cilmi bidiyo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada burco ayaa raalligelin ka bixiyey hadallo kasoo yeedhay maayirka degmada burco islamarkaana sheegay inaanay kula soconin eedaha loo soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda isagoo arrimaha ka hadlayna waxa uu yidhi agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka kubadda cagta waa ka raalligelin runtii hadalladii aada ugu eeda xanafta lahaa ee anficinayn ee anshaxa ka baxsanay uu ku yidhi maayirka magaalada burco kulama soconno hadalladii aada iyo aada u xumaa ee ka soo baxay afkiisa oo isaga ku kooban runtii u ayaan daro isagoo laba kuna cod aan ku saarnay maayarnimada naloo beriyey oo laba jeer ka cod badanahay anugu oo raggii ugu codka yaraa oo degmada ka yimoo nasiib naloo beriyey oo laba kuna codaysta inuu laabta garaaco oo yihaahdo sidii intaasaan saacadaan u qabanaya runtii kulama soconno gobolkana waxay ku tahay sharafdhac maayarku hadalladii u halkaa ka yidhi xaragada waa in dadka qaar isaraadaan sboorti gobolku u hadlayahay waa hadal ay usoo dhiibeen dad dowladda xil hore ka haya dowladdii hore tanna xilka waayay gobolkan togdheer waa caasimadii labaad sboortigu maanta meel fiican buu marayaa waxaan soo jeedin lahaa dib ugu noqotaan xisaabtiinna dabeetana aan la siisaan intay ugu yartay ilaa 7 kooxood geesa kale xildhibaan mubaarak yuusuf cilmi bidi ayaa ka hadlay halka uu marayo dibudhiska garoonka kubadda cagta alamsi stadium ee magaalada burco islamarkaana iyada u soo jeediyey maayarka degmada burco magaalada burco maxamed yuusuf cabdiraxmaan maxamed muraad ka ballan qaaday halkan in dowla hoos ahaan isagoo odagii magaalada in garoonka wixii maintenance wax laga qabanayo hadii aan daaltay iyo hadday hagaajintaba inay isagu samaynayo anaguna waxaanaba ka ballan qaadnay anigu mubaarak ahaan 500 doolar aan bixinayo mushaarheeda jacakra imi ku doonan ay fushay oo waan bixinay laakiin waxaan runtii wax nasiib daraa in maayarka magaalada burco inuu halkan ka ballan qaaday inuu garoonka dhisaayo oo dhallinyarada magaalada u dhisaayo inay ballantaasi mid beena noqotay waxaana kuni bal wax kale iska daa maayare albaalada garoonka 3 albaalo keliya samee si cad buu diiday maayarku inaanu diyaar u ahay inuu sboortiiyo garoonka waa nuux maxamed cabdi badda cas 24 tv magaalada burco